maamulka dawladda hoose ee degmada burco kaashan iyo gudida qandaraasada qaranka Soomaaliland ayaa soo bandhigay laba mashruuc oo kala ah qashinka qalalan iyo sidoo kale mashruuca GSI kuwaasi oo ay maamulka dawladda hoose ee degmada burco doonayaan inay ku wareejiyaan shirkada gaar loo leeyahay balse ay hore gacanta ugu hayn jirtay dawladda hoose ee degmada burco maamulka dawladda hoose gudoomiyaha gudida qandaraasada mas'uuliyiinta kala duwan ee ka kala socday kadahaasi ayaa dhammaantoodba halkaasi ka hadlay waxaana ka mid ah hadalladoodiisan waxaan ku furan doonaa بإذن الله الكريم مشروع قشن كقللن هي مشروع جي اي اس كا هدي لها يره ما انت هيان اني كان يمي مقالة هرقيسة مشروع عن هالكنا اللقو حريسيني قد دا قندراسي دا وحي قد دا شيء ميل قصد وقندراس كدعي هدي لها يره دو اي اتما دو يدو قصو تلق الشيء ان شاء الله بإذن الله الكريم اي قوقبتو مقالة دا اسكاله قندراس كدي لها يره sida awgeys waa horumar aan gaarnay ilaahayna waa ku mahadinayna ku soo dhawaada waxaa ammaan leh aan runtii halkan ka ammaanayaa gudida qandaraasyada qaranka oo hoggaaminaya gudoomiyaha iyo agaasimaha iyo komishinerada hargeysa ka yimi aad iyo aad baan soo dhawaynayaa marka koowaad marka labaadna waxaan soo dhawaynayaa shirkadaha qandaraasyada runtii soo buuxsaday ee galabta halkan fadhiya runtii iyaguna xiisaynaya ina qandaraasyadan ay qaataan iyagana aad iyo aad baan isu dhawaynayaa saa la socotaa labadan mashruuc oo kala ah qashinka iyo g iska qashinka laba islota iyo g iska oo ah labada mashruucba halkan caawa lagu bixinayaa tafaasiir u geli mayno annagu waxaan nahay dowladnimadii degmada burco runtii waxaa sharaf noo ah inaanu sharciga raacno waxaa sharaf noo ah inaanu institutionada dowladda aanu dabaqno waxaa sharaf noo ah in hay-adda qaranku ay samaynayso qandaraasyada bidhinkeeda si daahfuran sidaa loo sheegay kalfadhiyadiidii u dambeeyey labadaha waxaan ku ansixinay in laga dhigo shirkado gaar loo leeyahay laba shirkadood oo midna ay magaalada naga caawinayso cashuur ururinteeda iyo qaabaynteedu jayskiya midna xashiishkii qalalaa tahay markii aanu ansixinay haddana sharcigii aadigaa baan marino gudigii qandaraasyadan u dirnay komishinkaasa gacanta ku hayay waxay markaa noqotay maanta in halkan dee lagu soo bandhigo oo shirkadii qaatay ay laga waramo waana mid ilaahay lagu mahadnaqo inaynu sidii aynu sharciyadeenu dhiganay aynu wada marray oo maanta ay maaratay aanay wax muhmala ama qarsoonaani jirin lot one iyo lot two waxaa soo xaraystay guud ahaan markay isku dirteed waan halkan dokumentigooda ku haynaa saddex shirkadood saddexaas shirkadood baynu halkan ugu furannaa saddexdaa mashruuc markaa intaa kabacdi waxaan jecelay inaan halkan aada iyo aada ugu mahadnaqo maamulka degmada burco xildhibaanada iyo maamulka fulintaba oo runtii nidaam qurux badan iyo ixtiraamayaan sharciyada iyo xeerarka dalka u yaalla noogu soo gudbiyey inaan u baahino isla markaana u maamulo kala saarista iyo xulista shirkadaha ka shaqayn doona qashinka qalalan ee degmada oo ay barafeed gareeyeen iyo sidoo kale nidaamka maaraynta dhulka g s ka oo ah nidaam cusub oo casriya oo magaaladana wax badan ka tari doona aada iyo aada baan ugu hambalyeynayaa maayirkii meel ku-xigeenka iyo xildhibaanadaba iyo xogayaba go-aanka shariifka ah ee qaateen anaguna waanu ka gudoonay mudday ku jirtay hawada mudambila maanta inoo soo gabagabowday shirkadda gison company waxaanu ku qanacnay khibradeeda iyo financial stability-geeda iyo technical experience-geeda marka intaada eegno khibradeeda aqooneed dhaqaaleed in ay ku guuleysatay mashruucii koowaad ee qandaraaska shirkada labaad ee fastin company umayn dheer kadib waxaan iyadana ku qanacnay inay ku guuleysatay oo go-aankii yahay inay ku guuleysatay lotwanka oo ah degmooyinka qaar maxamed cali iyo lixmed kadi gurmad mogos managementna inay ku guuleysatay labada degmo ee degmada sheekh bashiir iyo faarax umar marka hore hambalyo shirkadaha helay bidhkii ay shaacisay hay-adda qandaraasyada aan ku shaacinay hambalyo marka labaadna ilaahay idin barakeeyo shaqada aad gasheen marka saddexaadna ilaahay idinku asturo hawsha curus ee aad maaragtay degmada u qaadeen
runtii aad baan u faraxsanahay aadna ifaas kaliin inaan tartankan galay aan maanta ku soo baxno waxaan hortiina ka ballan qaadanaa inaan degmada barco hawsha qashinka qallalan inaan wax badan ka bedeli doono aan ka shaqayn doono intii karaankayga degmadan aan shaqayn doono insha allahu tacaala isbedelna aan arki doono maamulka iyo dhammaan waxaha dowladda ee wax rajeyna insha allahu wada shaqayn fiican waxaan ku rajey weyna waan aad iyo aad ugu faraxsanahay annaga oo leh experience iyo khibrad aad u badan waanu ka dhaxalnay magaalada Hargeysa muddo 5 sano aanu ka shaqeynaynay intii aanu shaqada wadnay aanu khibrad badan iyo experience badan aanu ka helay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta burco ka bedeli doono wax weyn iyada oo aanu kaashanayno ama aanu gacan weyn ka helayno maamulka markaa jooga Nuux Maxamed Cabdi Telefishka codka Bariga Afrika burco kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet